ay ku bilaawnay ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo maalmo gudahooda wax ay ku fuliyeen howlgal ka hortag iyo ka dabatag ah kadib dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Abu Kardabaasha ayaa warkan faahfaahinaya. ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay kordhiyeen howlgalka lagu sugayo amniga caasimadda magaalada Muqdisho iyadoo ay sameeyeen ficillo ka hortag iyo ka dabataga oo lagu soo qabtay dable hubeysan oo dilal ka geystay magaalada Muqdisho. Arbacadii la soo dhaafay ahayd markii ciidanka ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen laba nin oo hubeysan, kuwaasoo askari ka tirsan ciidanka dowladda ku dilay agagaarka suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana falka dilkaasi kadib ciidanka ammaanka ay sameeyeen kadabatag waxayna soo qabteen raggii dilka ka dambeeyey. waxaana ugu dambeyn la sheegay raggaas in ahayn kuwii ka dambeeyey dilka askarigii lagu dilay agaarka suuqa weyn. sidoo kale maalin kadib Khamiista ayaa ciidanka ammaanka waxa ay toogteen agaarka isgoyska fagax degmada Yaaqshi nin dhalinyaro ah oo baskoolada ku hubeysan, kaasoo wax yar ka hor halkaa ku dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. habeen ka hor ayaa ahayd markii laba nin oo hubeysan ay warar ku soo qaadeen xarunta degmada Daynil ee gobolka Banaadir, iyagoona ugu dambeyn ciidanka amniga ay gacanta ku dhigeen. waxaana labadaas nin oo hubeysan xilli habeen ah ay soo qaadeen weerar ay isugu dayeen inay baxsadaan, hase yeeshee waxaa suurto gashan ciidanka amniga ay nolosha ku soo qabtaan, kuwaasoo ugu dambeyn shalay ciidanka amniga ay soo bandhigeen. talaabooyinka saxiixa ee maalmihii lasoo dhaafay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa muujinaya in natiijo ay ka dhalatay howlgallada ciidanka amniga ay ka wadaan magaalada Muqdisho, taasoo suurto gelisay inay hoos u dhacaan dilalka iyo qaraxyada ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. guddoomiyaha gobolka ah duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamed Cumar Finish waxa uu ka digay dhalinyarada uu sheegay in lasoo mara habaabinayo kuwaasoo dilal ka geysanaya magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in si adag ay ula macaamili doonaan haddii gacanta ciidanka amniga ay ku dhigaan dhalinyaradaasi. waxaan uga digaynaa inaan ku kadsoomin dhagarqabayaasha argagixisada ah kusoo duulay dalkeena iyo dalal kale oo ka mid ah dalalka Islaamka. mar haddii gacanta dowladda ay soo galeen waxaa loo bandhigi doonaa cadaaladda, balse waxaan idiin sheegayaa kuwa ay suuragal tahay in hadda kadib la sii qaldo inay ka waantoobaan oo aan yacni sidaan oo kale foolxumadaan oo kale yacni ayagu u dagaalamaya inay gurigoodii gubaan ama guri walaalkooda ama dalkoodii ay gubaan inaan mataqaanaa gacanta lagu soo dhigin ama ayaan si xun u dhiman. waxa weeye ciidamada dowladda iyo yacni ciidamada dowladda maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan guddoomiye Cumar Finish waxa uu sheegay in hadda amniga caasimadda lagu guuleystay inay tahay mid aad u xasilan marka loo eego dhowrkii cishay ugu dambeeyay. ciidamada ammaanka waxa uu sheegay inay ku guuleysteen xasilinta amniga caasimadda toogashada lagu dilay dable hubeysan kubana nolosha lagu qabtay. inkastoo ay muuqdeen muuqaalo lasoo bandhigay ciidamada ammaanka oo gacanta kusoo dhigay dable dilal saacadii ugu dambeeyay ka geystay magaalada Muqdisho, ayaa haddase waxaa jirta warbixin ka soo baxday dowladda Britain oo muwaadiniinteeda loogu digay magaalada Muqdisho, kuwaasoo Britain qoraal ka soo baxay safaaradda Britain waxa ay sheegeen in Muqdisho laga cabsi qabo in Al-Shabaab weerar qaraxyo ay ka geystaan. markana ururka Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag iyadoona dhaqdhaqaaqay ciidan halkaas ay ka jiraan. Cabdiqaadir Jakarta ayaa faahfaahinta warka inoo haya. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen deegaanka la yiraahdo gacan maroodi oo hoostaga degmada Yubba ee gobolka Sanaag, halkaas oo hore ugu sugnaayeen xubno ka tirsan ama maleeshiyaad ka mid ah dadka deegaanka. xubnaha ururka Al-Shabaab ka tirsan ee la wareegay deegaanka gacan maroodi ayaa waxaa la sheegay inay kasoo degeen kana soo baxeen buuraleyda Calmadow ee gobolkaasi Sanaag, islamarkaana ay galeen gudaha magaalada. wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab sidoo kale u dhawaadeen degmada Yubba ee isla gobolka Sanaag, islamarkaana dadka deegaanka cabsiso wajahday, waxaana Yubba haatan gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, iyadoona degmada la yiraa Yubba qiyaastii 100 kilomitir ee dhanka bari kaga xigta magaalada Ceyregaabo ee xarunta gobolka Sanaag. waxaana tallaabadan ciidamo ka tirsan Al-Shabaab kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ka hadlay maamulka Puntland. taliyaha qaybta sagaalaad ee ciidamada difaaca Puntland ee fadhigoodu yahay gobolka Sanaag waa sareeye guuto Cabdullaahi Cumar Canshuur ayaa sharaxaya qaabka ay ku soo galeen deegaan gacan maroodi xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inay gacan ka heleen Somaliland.
haddaba waxaa kusoo biiray ragta dhibaateeya ururka al-shabaab ka tirsan oo meesha gacan maroodi la yahay wadadaas halay ku dhamaato reer ku dhow degan oo ka qayba ciidamada hadda aagaan ugu hor fadhiya oo heel usoo biday inay dhinaca kasoo saftaan somalilan markii ciidamada ubeel ay usoo heeliyeen joogeeda somalilan oo la safan yihiin waana ciidan ururka al-shabaab ka tirsan toddobaataneyo weeye gacan maroodi meel ku dhowbay joogaan wadada gacan maroodi dusha ay ku dhamaato meel yarka hooseysay joogaan oo kaga beegan dhinaca jihada waqooyiba kaga beegan waa ku jiraan waa dagaalkii ka mid tahay meeshaasi joogaan yube degmada yube bay ka tirsan tahay meeshaasi waana joogaan waxayna hiil u yihiin ciidamada somalilan waxaweyaan dadku waxaweyaan waa soomaali dadka meesha dagaalka kuwa oo joogaana waa dad kayagii wax nuu kala qarsoomi karaa ma jiraan dadka dagaalka jooga iyo kuwa mara iyo kuwa ka shaqaysaya intuba waa noo soo warramayaa deegaanka yuba iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka sanaag ayaa weli hore uga dagaalamay sidoo kalena weli ku xifaaltamaya ciidamo ka tirsan maamulada puntland iyo weliba somalilan iyagoo doonaya in deegaanadaas ay gacanta ku dhigaan waxaana deegaano ka tirsan gobolka sanaag dhowr bil ka hor saraakiil ku sugnayd oo ka mid ahaa ciidamada somalilan ay u wareegeen dhanka puntland iyadoo maanta ugu dambeysay mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidamada ee somalilan ay u wareegeen dhanka puntland madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka jubbaland oo maalmahan safar kala duwan ku mareeyey degmooyin ka tirsan gobolka gedo ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta jubbaland iyo kuwa midowda afrika ee amison ee ku sugan degmada ceelwaaq ee gobolka gedo kulanka oo qeyb ay ka ahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ceelwaaq waxaana kulanka looga hadlay sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo xasiloonida dadka jubbaland gaar ahaan gobolka gedo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka jubbaland maxamuud sayid aadan ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada iyo bulshada looga baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka jubbaland ayaa la filayaa in uu kulamo kala duwan la qaato maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka degmooyin ka tirsan gobolka gedo taliye ku-xigeenka booliiska soomaaliya ayaa digniin waxa u jeediyey ciidamada ku sugan saldhigyada gurceel iyo ceeldheere ee ka tirsan gobolka galgaduud cali xasan cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed cismaan maxamed cabdulaahi kaniif oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanada galmudug ayaa maanta waxa uu booqday saldhigyada ciidamada booliiska ee ku yaala gurceel iyo ceeldheere ee gobolka galgaduud halkaas oo dhowaan ay ciidamada kala wareegeen ku yaalo suna taliyaha ayaa markii uu tegay saldhigyadaasi waxa uu warbixino ka dhageystay saraakiisha xukunta ciidamada booliiska ee ku sugan saldhigyadaasi waxayna warbixino kala duwan ka siiyeen howlihii ay qabteen intii ay joogeen saldhigyadaasi jeneraal cismaan maxamed cabdulaahi kaniif oo la hadlayay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan labada saldhig ayaa waxa uu kusii dhiirogeliyey in shaqooyinka loo igmaday ay si wanaagsan usii wadaan xuquuqdoona ay si wanaagsan ay ku heli doonaan taliyaha ayaa waxa uu ku amray ciidamadaasi inay si wanaagsan ula shaqeeyaan shacabka ciddii aan shaqadeeda kasoo bixinna ayuu tilmaamay inaysan kasii mid ahaan doonin ciidamada sharaf bay ciidanka usoo hin doontaa boliiska iyo dowladda soomaaliya iyo shacabka ushaqeynaysaba ciddii aan shaqeynna haddee ciidanka ma ka mid noqon doonaan haddii ilaahay idmo intaan u soconnaa intaas waa waxaan rabnaa dad shaqeynahaya oo sharaf leh oo dadka shacabka ah si fiican oola dhaqmahaya macaamil fiican kusoo dhoweynahaya amniga sugahaya muwaadinka ilaalinhaya xaquuqdiisa deegaanka ilaalinhaya sharafka dowladda ka shaqeynahaya meesha aad joogtaan waxaa ku matalaysaan ciidanka boliiska soomaaliyeed meel kastay joogaan baa ku matalaysaan marka waxaa lainka rabaa dadka naftiisa maalkiisa iyo sharafkiisa inaa ilaalisaan intaasaa lainka rabaa dii lahadmo dhan kale waxa uu tilmaamay taliyaha in askari walba oo ka mid ah ciidankaasi ee shaqadiisa si wanaagsan uga soo baxa abaalmarin oo ku farxo lagu siin doono inaan shaqadiina ogaana u nimid inaan maaragtay xaaladiina ogaana u nimid boliiska sidaa ogtihiin waa adeegaha shacabka aan kaga duwannahay ciidamada kaleeto annagu dadka shacabkaan u adeegnaa si naxariis leh ugu adeegnaa naftooda iyo maalkoodaan ilaalinaa annaga waxaa laydinka rabaa inaad dadka si sharaf leh oo muuqata oo sharafka boliiska iyo sharafka dowladdaba ah inaad ku matashaan waxaa laydinka rabaa inaad shaqaysaan
xil baad qaadeen xuquuqda dowladaad qaadataan dowladaad u shaqaysaan shacabkaad u adeegtaan wixii la inoo xil saartay si qurux badan uga soo baxaan marka rabnaa marka si sharaf loo hufan inaad u shaqaysaan buliiska soomaaliyeed baad matalaysaan sharaf inaad u soo haysaan haddaad shaqaysaan kaalintiina ka soo baxdaan sharaf keentaan waxaad meeshiina inkugu imaan doonta qof walba oo shaqsi ah mudnaanta u keensadaa inay imaanaysa dii lahayd kaasi wuxuu ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed oo ku sugan deegaano ka tirsan galmudug isagoona digniin u jeedinaya ciidamada ku sugan saldhigyada gurceel iyo ceel dheere ee gobolka galgaduud dowladda kuweed ayaa waxay ku baaqday in aan lagu xadgudbin madax banaanida dowladda soomaaliya rijaal cabdi maxamed ayaa faahfaahinaya la taliye sare oo ka tirsan dowladda kuweed ayaa si aada uga hadlay xaaladda soomaaliya gaar ahaan horumarada ay samaysay dowladda dhexe ee soomaaliya isagoo ku baaqay in dowladda federaalk ee soomaaliya iyo maamul goboleedee dalka ay muujiyaan midnimo iyo wax walbana ay ku dhammeeyaan wadahadal isagoo ka hadlayay khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee soomaaliya iyo maamul goboleedyada jubbaland iyo weliba puntland nawaad al axmed oo ah la taliyaha wafdiga kuweed ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa sheegay in guulo wax ku ool ah ay gaartay dowladda soomaaliya islamarkaana loo baahan yahay in la taageero si looga miro dhaliyo dadaalada xooggan ee hadda socda ee ku aadan dib u habeynta dhaqaalaha iyo sidoo kale in dalka doorashooyin ay ka dhacaan ergega dowladda kuweed ayaa sidoo kale bagaadiyay qorshaha dowladda soomaaliya ee qabsoomidda doorashada guud ee dalka ee sanadka 2020 ilaa iyo 2021 sidoo kale maser nawaad ayaa ka dalbaday xubnaha dalalka beesha caalamka inaysan ku xadgudbin madax banaanida dhuleed iyo midda badeed ee soomaaliya isagoo sheegay in loo baahan yahay in siyaasadda soomaaliya ay faraha kala baxaan qaar ka mid ah dowladaha caalamka uu sheegay inay ku howlan yihiin waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la taageero xasilinta guud ee soomaaliya ee xilligan socota ugu dambeyntii waxa uu shaaciyey inuu soo dhoweynayo muddo kordhinta lagu sameeyey cunaqabateynta hubka ee saaran soomaaliya ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay inay mar kalena ay tahay dareen muddo hal sano ah in lagu daro laakiin loo baahan yahay inaan sanadaba lagu darin oo laga taxadaro in soomaaliya u baahan tahay ciidan tayeysan si ay u heshana aysan hublaan ciidankaasi shaqeyn karin hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalk ee soomaaliya ay haatan la daala dhacaysa dhibaatooyin kala duwan oo qaarkood ay ku hayaan dowlado shisheeye oo dana gaara ka leh dalka gaar ahaan geeska africa oo dowladaha adduunka kuwooda ugu quwadda weyn xilligan ay ugu jiraan loolanka xooggan madaxweynaha soomaaliya mudan maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa dhowaan sheegay in dhibaatooyinka ugu badan dowladdiisu ay kala kulmayso dalalka khaliijka carabta iyo kuwa dariska la'a soomaaliya xeerlaalihii maxkamadda ciidamada maamulka soomaaliland ayaa sheegay inuu ku biiray dhanka puntland fadxi xirse ayaa warkan inoo sii faahfaahinaysa xeer ilaaliyihii maxkamadda ciidamada maamulka soomaaliland gaashaanla dhexe sahal faarax raage oo maanta warbaahinta kula hadlay garowba ayaa sheegay inuu iskaaga tagay xilka uu hayay maamulkaasi kuna biiray ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland gaashaanla dhexe sahal ayaa sababta